Asalaamu calaykum mudanayaal iyo marwooyin maanta dad badani waxa ay la dhiban yihiin caqabad nafsi ah taas oo ka dhalatay wax loo yaqaan kalsooni daro. Haddaba xaggee inooga timaaday kalsooni daradaas? Dhibaatada inay haysato aan nafteena ugu kalsoon la'nahay maxay tahay? Sidee baynu kalsoonideena u dhisnaa? Su'aalahaasi iyo kuwo kaloo tiro badan ayaan daqiiqadaha soo socda waxaan dul istaagi doonaa mudanayaal iyo marwooyin. Haddaba maxay ka dhaheen culammada mawduuceena maanta? waxa loo baahan yahay taaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. waxa loo baahan yahay inaad isdhiibin nolosha isdhiibka ugu liita. إلينا وحين لي ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين ورتدك مؤمنين تو وهنيو إذن كدعين هنية شبنا هنمرغوننا إذن كاكوريا بإلهي تلمام يا هدا كوا مؤمنين تي kalsoonidu waa xaalad qofku kula soconaya naftiisa sidoo kalena ku ogaanaya meelaha uu awood fiican ku leeyahay iyo meelaha uu ku fiican yahay. Waa awood maskaxeed oo u saamaxaysa in uu qofka aqbalo caqabadaha qaatana khataraha. Halkani waxaan kugu soo gudbinaynaa qaab tallaabo ah si dhab ah ku caawin karta in aad noqoto qof ku kalsoon naftiisa. Marka hore in aan isla fahanno ayaa aad u qurux badan. Horta waa maxay kalsooni daradu? Maxaana keeni kara? Kalsooni daradu waa shay nafsi ah kuna dhaca qofka taas oo noqon karta caqabad uu la soo koray qofka markii uu yaraa taa oo laga dhaadhiciyay in uusan waxba naqan karin. Waxa ay samaynaysaa caqabado hor leh taas oo ku dhalin karta qofka in uu mar walba kalsoonidiisii hoos u dhacdo. Si aan uga tallaabsano caqabad walba oo nafteena hortaagan waxaan u baahannahay inaan sameyno qodobadan soo socdo. 1. Fahamka qiimahaaga. Isweydii maxaa ku fiican tahay? Maxay yihiin wax haddii aad bilowdo inaad samayso aadan ka caajisaynin, yacni aad u jeceshahay hibo kuu ah. Qaado qalin ama fadhiiso kombiyuutarka keyboardkaaga, qor liis yar oo hibooyinkaaga ah. Tusaale, qof degan oo akhriska jecel, qof jirdhiska aad iyo aad u xiiseeya, ama qof karti u leh wax soo jeedinta. Kaliya intaas ma aha, hibadaada ama kartida Ilaahay ku siiyey waxay noqon kartaa qof ku fiican ciyaarista kubadda cagta ama karinta cunooyinka. Hadba waxaa aad iyo aad hoos uga xariiqtaa mudane iyo marwo. Waxaa jiro qof walba oo adduunyadani ku nool wax ay tahay oo hibo ah oo Ilaahay siiyey, laakiin la doonayo qofkaasi inuu garto hibadiisii waxa ay tahay. Haddaba hasbarbar dhigin dadka kale. Qof walba wuxuu leeyahay hibo asaga u gaar ah. Hadduu Ilaahay hibo kuu siiyey qof ku fiican cuno karinta, laakiin aad rabto inaad iska dhigdhig qof ku fiican hibada ciyaarista kubadda cagta, arrintaadu ma ahan mid sahlan mana ahan mid sax ah. Ilaahay wuxuu hibo kuu siiyey ayaa ah waxa aad mar walba guul ka keeni karto. Marka fadlan diiradda saar waxa Ilaahay oo hibada kuu siiyey. Haddii aad og tahay waxa aad Ilaahay hibada kuu siiyey oo aad ku fiican tahay, waa mid wanaagsan oo fudud oo aad u fahmi kara barnaamijkayga wax aan ka hadlayo. Laakiin haddii aadan fahamsanayn hibada ama waxa talentiga ah ee Ilaahay ku siiyey, fadlan si qoto dheer ah u fikir. Qaado buug iyo qalin, si gaar ah meel u fadhiiso, isweydii su'aalaha ay tahay waxa aad ugu fiican tahay, waxa aad xiisayso mar walba xiisayso, waxa aad jeceshahay, waxa aad mar walba waqtigaaga ugu badan ku bixiso oo ah wax wanaagsan ayaa ah waxa Ilaahay hibo kuu siiyey oo aad ugu fiican tahay. Qodobka 2. Ka shaqaysii kartidaada. Mar walba bini'aadamku waxa uu leeyahay sida uu iska aaminsan yahay kartidiisa si ka badan, kana quwad badan, kana awood badan. Haddaba baro xirfad cusub ama horumari mid aad hore u leedahay. Haddii hibada Ilaahay ku siiyey ay tahay mid aanan meesha aad joogto iyo halka aad ku nooshahay macno badan aanan ka samaynaynin, haddaba waxaad diiradda saartaa in aad barato xirfad qaali ah taas oo macno badan ka samaynayso goobta ama bey'ada aad ku nooshahay. Markii awooddaada ay korodho, kalsoonidaada si dabiici ayay u korodhaysaa. Mar walba oo hibadaada aad hesho, mar walba oo aad ogaato waxa aad ku fiican tahay, mar walba aad ogaato xirfadaadii inay tahay mid mar kasii dambeyso aad sii horumarinaydo, waxaa xaqiiqo ah in kalsoonidaada si dabiici ah ay u kordhayso. Tusaale, haddii aad ka baqayso in aad ka hor hadasho dadweynaha hortooda, bilow in aad ka hadasho koox yar oo saaxiibadaada ah. Kadib si tartiib ah
waxa u kordhi doono ka hadlidda iyo kalsoonida aad u leedahay inaad ka hor hadasho dadka. Qodobka 3 daryeel jirka iyo maskaxdaada. Cunto caafimaad leh, seexo hurdo kugu filan, iyo jimicsi fudud. Maalinkii ugu yaraan socod kugu filan, rucley ama orod yar ku dar. Waxay si weyn u saameynaysaa niyadaada iyo kalsoonidaada. Ka fogow fikirka tooska ee xun, ku beddel ereyo taageero kuu leh, sida haddii aad dhihi lahayd ma awoodo, waxaad ku beddeshaa waan isku dayi karaa, waan samayn karaa, iyo ereyo la mid ah oo mar walba kuu fududeynaya in aad yoolkaaga gaarto. Qodobka 4 ka bax aagga raaxada. Mudanayaal iyo marwooyin, qodobkani waa qodob aad u muhiim ah, la doonayo inaad u fahanto si qoto dheer ah. Qodobkan aan ku soo celiyo, ka bax aagga raaxada. Kalsoonidu waxa ay timaadaa markii aad isku daydo wax cusub, xitaa haddii cabsi gelinayaan. Ka bilow wax yar, laakiin joogtay. Tusaale, ku hadal meel dad badan joogaan, ka qayb qaado shaqo si wadajir ah loo qabanayo. Mar walba oo aad ka bilowdo meel hoose, waxa xaqiiq ah in aad guulaysan doonto. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraahdaa geel laba jir soo wada mar. Guusha iskama timaado ilaa laga bilaabo meel hoose lana geeyo meel aad u sareyso. Marka ha isdhihin way adag tahay in aad bilowdo, laakiin waxaad fahamtaa wax walba oo maanta aad bilowdo in ay ku geenayaan meel aadan malaynaynin, aadan filanaynin inaad maalin un tagi doonto. Qodobka 5 aqbal guuldarada. Tani waa cajaa'ib in aad maqasho Soomaa. Qof kasta oo guuldareysta, halkii aad iska eedeyn lahayd, aad mar walba ka cabsan lahayd guuldarada, taas ma ahan guuldaro. Guuldaradu waa mid kuu ifiso mar walba wadada guusha. Guuldaradu waxa ay ka mid tahay tallaabooyinka lagu gaaro guusha. Lin aanan qaldamin ma saxo hal eray. Tusaale, markii shaqo la soo baahiyo, waxa ugu horeeya ee dadka la weydiiyo waa khibrad. Haddaba waa maxay khibraddaas ma isweydiisay? Khibradda laga hadlayo wax kale ma ahan, waa imise qalad ayaa soo samaysay, imise ayaad khaladaad ku soo dhacday. Maxaa yeelay qofka kaa qalad badan mar walba waa midka kaa wax ogaalsan. Qofka kaa qalad badan waa qofka mar walba kaa sixi og xaaladda, kaa heli og garta, kaaga khabiirsan waxaas. Maxaa yeelay waxaa nacasnimo ah wadadii aad shalay ku qaldantay ama aad ku guuldareysatay inaad mar labaad ku guuldareysato. Laakiin waxaa waaye aragnimo ah wadadii aad shalay ku guuldareysatay maanta inaad guul ka keento. Soomaalidu waxay dhahdaa mu'minka god 2 mar lagama qaniino. Dhanka kalena waxaa la dhahaa mar la deg alla degay, mar labaad la deg asaa isdegay. yacni in aad marka koowaad guuldareysato waa wax iska sahal ah, waa wax la fahmi karo. laakiin in isla wadadii mar labaad aad ku guuldareysato ayaa ah guuldarada dhabta ah. Marka mar walba waxaa xasuusnaataa guuldaradu waxa ay ka mid tahay tallaabooyinka lagu gaaro guusha. Qodobka 6 ka tag saaxiibada niyadda xun. Saaxiibadaadii niyadda xun mar walba waxay kuu horseedi doonaan, mar walba waxay kuu dhaqaajin doonaan, mar walba waxay kuu dhameyn doonaan wadada guuldarada. Marka sidaas darteeda mar walba waxaad ku qasban tahay inaad ka tagto saaxiibada xunxun ee saaxiibka la ah guuldarada. Waxaad doorataa saaxiibo kuu wanaagsan, mar walba kuu rajeeyo guul, ku siiyo dhiirigelin, kuu dhabeeyo, kaana dhigo mid mar walba guulaysan kara. Ka fogow dadka mar walba isku daya in ay ku aamusiyaan, maxaa yeelay waxa ay caqabad ku yihiin inaad hore u socoto oo tallaabo hore u qaado. Mar walba isku day inaad hadasho, mar walba isku day in aad muujiso ra'yigaaga, mar walba isku day in ugu yaraan waxa niyadaada ku jira banaanka ay u soo baxaan. Maxaa yeelay mar walba aad hadasho waxaa sii kordhayo kalsoonidaada nafta. Marka haddii ay jirto dad si gaar ah ku aamusiyo, afka ku qabto, waxaas ha ka hadlin ku dhaho, ha sheegin ku dhaho, waxa ay ka mid yihiin dadka caqabada kugu ah. Marka fadlan ka fogow dadka noocaas oo kale ah. La saaxiib ama kursigaaga ag dhigo ama daris ka dhigo dadka mar walba ku dhiirageliyo, xataa haddii aad sheegto wax qaldan. Cunuga markii uu yahay hadal barad waxa uu sheegaa waxyaabo aad u qosol badan, laakiin waalidku waxa ay sameeyaan dhiirigelin.
waxay sameeyaan waa u qoslaan waxa ay u muujiyaan in uu sheegayo wax aad u fiican ilaa in markii dambe cunuga oo hadal saxan ku hadlo hadalka heli yaqaan hadalka saxda ah oo heli doono marka in aad wax qaldan sheegto ma ahan doqonnimo in aad wax qaldan sheegto oo ra'yi dhiibato waxay kugu hagaysaa markii dambe in aad keento ra'yi saliim ah qurux badan dhisan oo way aragnimo ku dheehan tahay qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka 7 waa joogteynta ku celcelinta ku celceli ficiladan kor aan ku soo xusnay maalin walba ama isbuuc walba maxaa yeelay waxa ay aad kaaga caawin doonaan in aad noqoto qof adag oo kalsooni leh oo dadka ka dhex dooran wax walba oo lagu celceliyo waxa ay sameeyaan kalsooni aad u buux tusaale haddii aad suurad maalinkii akhriso wax ka badan 10 jeer iyo haddii suurad amaantii aad akhriso hal mar ama 2 mar suuradaasi ma isku xifdin maskaxdaada sida ay u qabanayso ma isku mid ah su'aashu waa si simple ah qof walba fahmi karo waa maya marka ku celcelinta mawduuca aad markaasi doonayso inaad horumar ka samaydo waxay ka caawinaysaa inaad noqoto qof waayo arag ah kalsooni leh wax walbana samayn kara waxaan ku soo gabagabeynayaa taladani waa mid aad iyo aad u muhiim ah ku qoro buuggaaga qaybta ugu muhiimsan qofka kalsoonida leh ma ahan kan hadda iyo jeer wax walba og ama ku guulaysta waa kan aaminsan in uu ka soo kaban karo haddii ay wax ka qaldamaan ajaa'ib kalsoonida ma ahan in aad mar walba heli karto waxa saxda ah laakiin kalsoonidu waa in haddii wax kaa qaldamaan aad ku kalsoon tahay wixii kaa qaldamay inaad dib u sixi karto mawduuceena halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa waxaan rajaynaynaa inaad si qoto dheer u fahantay mawduuca ha quusan weliga hays odhanin there's no way wax la yidhaahdaa ma jiro there's a way ha cabsan ee tijaabi xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata laakiin intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid ka xigo waxaan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgelyo